ya abdigi la doonayaa lagu iseeyee calooshiisa ruuxay gashaa caafimad helaye camal waan samayntiisa iyo waa cabsi ilaahe cadaabkii wax ka leexinoo caran bay tahay casuumaad janna lagu helaa maalintii culuse cadaawaha inii laga jiraa camalku weyane caruur iyo ciro laba dadow cadi u ogadaa cayayan wayaanada ahee cagaha gagaban calafkood inaan goyna waa caynka ay tahaye cabaystaay qoryaha waa jihaad cawa loo baxaye xaramada kufarta ee aan caqli lahayne ciisaba waxaa yidhi ilaah casiinaahe caqiidada inaynaga tiran waynu ka cadhoone cabaystaay qoryaha waa jihaad cawa loo baxay calamkii islaam oo la helo camalku weyaane weyaanadan aan caydhinaa camalku weyaane cabaystaay qoryaha waa jihaad cawa loo baxay hilmaaniin caloosha uu shaqayn cadowna hoos jooga oo lagu cayaarayo oo carama waaweyne ceebtii oo xumaantay faleen can ayay tahaye cashiir iyo tolkeen ma aha ee cadi u ogadaa cambaaraynayay mudan yihiin lagu ceeqabaye cadowgii waxaa noga daran dul cilmaniyahe calooshiinka gooyay wixii galka la cashayaa calooshiin ka gooyay wixii galka la cashayaa.